kusoo dhawaada warka fiidnimo macalin sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sargo meel ka furu daawo warkii ugu dambeeyay waa fiidnimo sabdi ah xad ay soo galayso qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah fadeexad xukuumadda farmaajo oo keeni la xisaab xirka 1 bilyan oo ku sii dari doonta 671 milyan oo dollar islamarkaasina la musuqmaasuqay hase ahaatee lacago badan ayaa la dafiray fadeexad ayaa kusoo baxday xukuumadda cusub iyo farmaajo in xukuumadda federaalka ay soomaaliya laga sugayo xisaab xirka miisaaniyadda dhan 1 bilyan oo miisaaniyaddii 3 sano ee lasoo dhaafay ayaa haddana waxa ay khamiistii ansixisay miisaaniyadda 2021 oo dhan 671 milyan waxaana laga cabsi qabaa in maamulka farmaajo uu meesha ka baxo iyada oo aan laga helin xisaab xirka in ka badan 1 bilyan iyo bar dollar islamarkaasina doorasho lagu galo shacabka soomaaliyeedna sidaasi lagu qayaano miisaaniyadda guud ee sanadka 2021 ayaa dhan 671 milyan oo uu qaybsan 3 qaybood oo kala ah dakhliga gudaha 1 milyan iyo kabka miisaaniyadda oo noqonaysa 107 milyan halka ay mashaariicda yihiin 248 milyan warbaahinta waxay horay u ogaatay in guddiga maaliyadda miisaaniyadda iyo qorsheynta golaha shacabka ay qabteen keliya xisaab xirka miisaaniyadda 2017 taasi oo xataa meelmarinteeda aan loo marin sifo sharci ahi oo laga daahiyey waqtigii loogu talagalay halka aan weli lahayn xisaab xirka miisaaniyadda 2018-2019 iyo 2020. Miisaaniyadda 2018 waxay ahayd 275 milyan halka baarlamaanka federaalka uu ansixiyey miisaaniyadda 2019 oo gaaraysay 344 milyan iyada oo sanadka 2020 xukuumadda loo ansixiyey miisaaniyad dhan 459 milyan waxaana iminka lagu daray 671 milyan lacagtaasi miisaaniyadda oo sanad walba kordhaysa oo inta badan ay tahay canshuurta reer muqdisho haddana shacabka looma sheego waxa lagu qabtay ama lagu qabanayo lama keeno xisaab xir lama oga inay jiraan goobo cusub oo waxbarasho caafimaad ama mashaariic kale oo horumarineed xataa lama qaadan shaqaale cusub oo shaqaalaha rasmiga ah ee dowladda waa sidii ay ahayd 2016 xilligii maamulkii xasan sheekh maxamuud mar haddii aan lahaynin xisaab xirka miisaaniyaddii hore baarlamaanka federaalka ahi oo ah awooddii la xisaabtami lahayd xukuumadda ayaana awood u lahayn inuu su'aalo ka keeno sababta ay xukuumadda u keeni la'dahay xisaab xirka waayo guddiga baarlamaaniga ahi ee arrintan u xilsaarnaa ayaaba la kala diray waxaana muuqda isku milmid dhanka awoodda ahi si kastaba ha ahaatee fadeexaddaasi ayaa ku soo baxday xukuumadda madaxweyne farmaajo islamarkaasina waxaana la ogeyn iyada oo lacagtaasi ay ku maqan tahay inay dhacaan islamarkaasina doorasho ay ku galaan lacagtaasi shacabka magaalada muqdisho oo ah lacagaha ugu badan ee laga qaado ayaana waxba looga qabanin islamarkaasina dhibaato culus loogu sii daray dhinaca kale xildhibaanada baarlamaanka 2aad ee Hirshabeelle oo la dhaariyey magaalada Jowhar waxaa maanta lagu dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka 2aad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaana goobjoog ka ahaa xubnaha guddiga soo xulayay iyo mas-uuliyiin kala duwan goobta lagu dhaariyey waxaa ku sugnaa 9 xildhibaan oo qaybta 9-ka ahay kitaabka gacanta loo saaray saf dheer ayay u galeen miis la dul dhigay kitaabka qur-aanka kariimka ahay si loogu dhaariyo waqtiga dhaarinta ayaa muddo dib u dhacday sababo la xiriira buuq iyo muran hareeyey kadib markii xildhibaanada qaar loo diiday in ay gudaha xarunta galaan maadaama ciidamada ammaanka ay ka qaadeen warqadaha aqoonsiga uu guddiga farsamada siiyey xubnaha guddiga bixiya aqoonsiga xildhibaanada ayaa ku soo baxay oo ugu dambeyntii fududeeyey in la dhaariyo baarlamaanka 2aad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo laga sugayo doorasho guddoonka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa dhaarin kadib xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa iska dhex doortay shir guddoonka kumeelgaarka ahi Maxamuud Siyaad Barqadle oo ah mudanaha ugu da'da weyn 9-ka xildhibaan ayaa loo xushay guddoonka kulamadooda ugu horeeyo marka la eego xildhibaanada baarlamaanka 2aad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle intooda badan waa da'yar inkasta oo muran iyo guux siyaasadeed uu ka yimid habka loo soo xulay laguna dhawaaqay liiskaasi islamarkaasina musuqmaasuq badan oo jiro si kastaba ha ahaatee reer hiiraan qabiilada ugu waaweyn qaarkood ayaa ilaa iminka kasoo horjeedo islamarkaasina waxaana la ogeyn in maamulkaasi haddii uu madaxweyne farmaajo qasab ku dhiso qaabka u shaqayn doono islamarkaasina 900 waxaa la saadaaliyey 4 sano soo socoto in uu qasaaro sidii lasoo dhaafay oo kale u shaqayn doono
xog xasaasiya waa kuma taliyaha lagu bedelaya nisa islamarkaasina fahad yaasin uu damacsan yahay inuu booska isku wareejiyo maadaama fahad yaasin uu doonayo inuu kursiga labaad ee baarlamaanka federaalka soomaaliya uu kala baxo master muudey waa kuma cabdulaahi dheere cabdulaahi daahir waa taliyaha hoggaanka dabagalka siyaasiyiinta nisa waana nin qabta shaqada ugu badan ee dhex socota hay-adda nisa wuxuu asal ahaan ka soo jeedaa kilinka shanaad ee soomaalida degto waxay qaraabo dhow yihiin madaxweynaha jubbaland axmed islaam axmed madoobe hooyadiisana waxay ka soo jeedaa hargeysa waxaana abti u ah hogaamiyihii hore ee al-shabaab axmed gudane waxbarashadiisa sarkaalkani ayaa la sheegaya inuu haysto heerka koowaad ee jaamacadda waxaana jira koorsooyin kala duwan oo uu ka sameeyey taqasus la xiriira arrimaha sirdoonka waa qof ma shaqsiyaddiisa dadka yaqaana ayaa sheegaya inuu yahay qof furfuran runtana ka gamban gacan furan islamarkaasina ballamada ku wanaagsan hase ahaatee waxaa lagu dhaliilaa in ay adag tahay marka horeba in uu ballan kula galo shaqooyinka uu qabto sarkaalkani ayaa ka mid ahaa saraakiil dhallinyaro ahay oo loo tababaray dabagalka arrimaha kooxda al-shabaab waxaana loo magacaabay maktabadda la socota dhaqdhaqaaqa umuuraha al-shabaab intii u dhexaysay 2012 ilaa 2014 waxaana jagadaasi u magacaabay hogaamiyihii al-shabaab axmed gudane oo abti u ah sarkaalkani iminka la doonayo in lagu bedelo booska fahad yaasin ee nisa intuu xafiiska jooga ayaa la sheegay inuu fuliyey dilal kala duwan kuwaasi oo uu la beegsaday amiiro ka tirsan shabaab iyo shacab soomaaliyeed aan waxba galabsanin waa markii uu ka soo baxay shabaab ayuu amiiro badan dilay dilal iyo shirqool badan uu maleegay sarkaalkani oo gudaha shabaab loogu yaqaano shamiil ayaa horseeday in ay baxsadaan horjoogayaal sare oo ka tirsan al-shabaab kadib markii ay naftooda ugu baqeen horjoogahani oo fadhigiisa aheed degmada bu'aale gobolka jubbada dhexe ayaa lagu eedeeyey in uu laayay dad shacab ahi oo soomaaliyeed kuwaasi oo aan waxba galabsanin waran aan helayno ayaa sheegaya in maxkamadda heeg loo gudbiyey dacwad ka dhan ahay sarkaalkani oo la sheegay inuu dilay boqolaal ruux oo shacab ahay intii uu shabaab ka tirsanaa horaantii 2015 ayaa la sheegay cabdulaahi dheere inuu ka soo baxsaday al-shabaab kadib markii lagu tuhmayey inuu dilay 14 amiir oo qaarkood si weyn loo doondoonayey wuxuuna u baxsaday dalka qatar isagoo durba dhalasho ka helay halkaasi sidee ay isku barteen fahad yaasin iyo cabdulaahi dheere horjoogahani ayaa durba la shaqo bilaabay sirdoonka qatar waxayna halkaasi isku barteen fahad yaasin oo isna si dhow ula shaqaynayay dowladda qatar markaasina weriye ahaa wixii ka dambeeyey doorashadii madaxweyne farmaajo waxaa fahad yaasin la taliye gaar ahay u ahaa 30 jirkan sida weyn warkiisa u dhegaysato dowladda qatar waxayna noqdeen saaxiibo ay adag tahay in la kala dhex galo taliyaha hoggaanka dabagalka ayaa loo magacaabay cabdulaahi dheere kadib markii madaxweyne farmaajo loo soo jeediyey in amniga caasimadda wax laga bedelo mucaaradkana la xakameeyo maadaama ay doorashada soo dhowdahay markii loo magacaabay sarkaalkani taliyaha hoggaanka dabagalka ayaa la sheegay in uu durba xiriir la sameeyey kooxda al-shabaab uu ka tirsanaa saaxiibo muhiim ahne kula ahaa isagoo wada hadallo hoose la galay toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa la sheegay inuu heshiis hoose la gaaray sarkaalkani kooxda al-shabaab isagoona ka dalbaday in qaraxyada muqdisho joojiyaan inta doorashada socoto balse u fududayn doono haddii ay u baahdaan mucaaradka dowladda inay qarxiyaan islamarkaasina u fududayn doono dhinaca kale siyaasiyiinta mucaaradka ayaa walwal soo food saaray wixii ka dambeeyey magacaabista taliyaha kadib markii ay la kulmeen hanjabaadyo toos ah iyo dhagaysiga codad sir ahi oo ay isku weydaarsanayeen telefoonada wuxuuna si cad ugu sheegaa in uu dili doono cidda ka hor timaada aragtidiisa dowladda farmaajo amaba qofkii farmaajo ka hor yimaada uu dili doono sarkaalkan ayaa la sheegay inuu ku lug lahaa khaarijinta dad khiimo ku leh ummadda soomaaliyeed waxaana ka mid ahaa xildhibaane saale cali warsame dil naxdin leh loogu geystay muqdisho waxaana jira qorshayaal badan oo u fududeeyey horjoogahani sarkaalkani ayaa awood buuxda loo siiyey inuu hubiyo liiska ergooyinka doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka inta uu doonana ka bedelo arrintani oo la fahamsan yahay in ergada macluumaadkooda buuxa doonayo in uu helo si uu qalqal geliyo cidda loo arko in ay codkeeda siinayso musharax aan ahayn madaxweyne farmaajo ila xog ogaalahi ayaa sheegaya in taliyaha uu wado shirqoolo ka dhan ahay siyaasiyiinta mucaaradka sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne farmaajo sarkaalkani ayaa la fahamsan yahay in uu madaxweyne farmaajo ku qanciyey in la qaado dhagaxaanta wadooyinka muqdisho laba arrimood dartood kow in shacabka taageeradooda looga kasbado laba in ay siyaasiyiinta mucaaradka ahi amnigooda khatar la geliyo sarkaalkani ayaa laga soo xigtay in haddii jidadka la furo laga adeegan doono siyaasiyiinta waxaa ugu yeeray qarandumiska ahi iyo kuwa amniga dowladda
khatarta ku ah oo ay ka mid yihiin Xasan Daahir Aweys Mukhtar Roobow iyo taliyihii hore ee Nabad Sugid Dasan Baluurshe xogtu waxay intaasi ku dareysaa in siyaasiyiinta mucaaradka ahi sida Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame Xasan Sheikh Maxamuud Sheikh Shariif Sheikh Axmed qorshaha labaad kuna jiraan haddii la doonana qaraxyada loo fudayn doono yaa gadaal ka riixaya sargaalkaani Fahad Yaasin oo dowladda Qatar ayaa la sheegayaa in ay wadaan qorsho taliyaha Nisa looga magacaabayo sargaalkaani marka uu booska baneeyo Fahad Yaasin oo musharax xildhibaan ahi ujeeddada Qatar ay ka leedahay magacaabista sargaalkaani ayaa loo malaynayaa in doorashada Soomaaliya ay awood u isticmaasho si ay u soo saarto mar kale madaxweyne farmaajo oo aad ugu dhagan nugul dowladda Qatar sargaalkaani ayaa loo badinayaa inuu qabto jagada ugu sarreysa sirdoonka Soomaaliya.